Wafti ay hoggaaminayso Marwada Soomaaliland ayaa maanta gaaray gobolka Gabiley sida warbixintan uu noogu soo diray wariyaheena Cabdirashiid Saleeban Muuse. Wafti ballaaran oo ay hoggaaminayso Marwada koowaad ee qaranka Marwo Aamina Maxamuud Jirde oo ay ku weheliyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda afhayeenka madaxtooyada Soomaaliland agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socda xukuumadda Soomaaliland ayaa maanta booqasho ku yimid gobolka Gabiley waxaana wafdigaasi deegaanka caabudle kaga hortagay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley ururada haweenka saraakiisha ciidanka qaybaha kala duwan ee dadweynaha islamarkaana Marwada qaranku waxa ay xadhiga ka jartay mashaariic ay dowladda hoose ee degmada Gabiley hirgelisay oo ay ka mid ahaayeen kawaanka xoolaha ee degmada Arabsiyo dowladda hoose oo lagu soo kordhiyey qayb kale wada laamiya oo halbowlo u ah degmada garoon casriya oo laga hirgelinayo saldhig booliis oo laga hirgeliyey degmada Kalabeyd sidoo kale waxa ay Marwada qaranku kormeer indhaindhayna ku soo martay wadada weyn ee isku xidhaysa gobolka Awdal iyo Gabiley islamarkaana Marwada qaranku waxa ay ugu deeqday dadka ay abaaruhu saameeyeen boqol booyadood oo biyo ah waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Mustafa Cabdi Ciise Shiine maayeerka degmada Maxamed Amiin Cumar Cabdi afhayeenka madaxtooyada iyo Marwada qaranka qaranka oo ay abaari jirto ilaahay ahay naga dulqaadeena sidii si leegoon baan arkaa sharafta reer Gabiley mashaariicda la fuliyey ee dowladda hoose samaysana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Gabiley waa xaruntii kulmiye ilaahay ahay na gaarsiiyey taageeradiina sidii baan u filaynaa annagoo hawsha maanta iyo abaarta ka taagan guud ahaan dalkeenna khaasatan gobollada uu ka mid yahay gobolkan Gabiley aynu ognahay siday u saamaysay aynu dadaalaynaa wada uu sheegay meyarkuna boqol booyadood baan maanta halkan uga deeqay Marwada qaranka Aamina Sheekh Maxamed Jirte iyo waftiga ay hoggaaminayso aad iyo aad ayaan uga mahadnaqayaa inay gobolka Gabiley booqasho ku yimaadaan oo ay arkaan horumarka ka socda maanta mashaariic la furay maayarka waana la qabaa runtii xukuumad maanta jirta inay tahay xukuumaddii wax qabata lagu soo martay waxay ka hadleen gobolnimadii gobolka Gabiley cabdiraxmaan xeerkii caasimaddu uu ku hor yahay muddo dhowr sanadood hadday kaa dhab tahay oo dadku waxba haysa reer Gabiley waxa weye inuu beri horey xukuumaddiisa golihiisa wasiirada ansixiyeen waxa weye farda laysu hayo waxba laysu faanin maayo xeerkaasa ku hor yaal haddaad gobolka dan ka leedahay geeddi socodan saaka aroortii bilownay oo ahaa inaan xadhkaha ka jarno mashaariicay dowladda hoose hirgelisay sanadkii dhammaaday 2015 wixii aanu gaari karanay oo ahaa 8 mashruuc iyo gaari taraafiga aan ugu talagalno inu wareejinay aynaan jaaris u helin guri aanu u dhisnay ururka naaw ee agabar iskuul aanu ka dhisnay deegaanka laamilowshka intii madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ninkii hadlayaa waxa iska hadlay marka waxqabad noqotona uu muuqdaa marka maanta halka waxaa ka dhacay waxqabad aad iyo aad u qiimo badan oo bulshaduna ay aad iyo aad u maqsay dhammaan aan ku faraxsanahay kula degan waa Cabdirashiid Baalgoray Somali Cable TV gobolka Gabiley.